قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. ترتنك قرآنك كريم كي حاج محمد وسعيد يا لقى الضافريه مسجد الجامع النور مقالة هرقيسة مناسبة الضافر قرآنك كريم كهو حكا سوى قيب قلي مزوليين كسعطة شركة دسم كيبلوا شركة دمال قليسي ترتنك قرآنك كريم كا مزوليين تمؤسة الكرم ويدو فلونيسة ترتنك يسيد أوكلي قار كمد علماء دواوين سومالي لان وقورين شاق عبد الرزاق حسن ركوب وكوها اللي أفكا شركة دمال قليسي اسم كيبل aya ku dheeraaday ahmiyadda iyo dadaalka lagu dhiirigelinayo kitaabka Alle sida ajligeed anaga iyo muassasada Al-Karam oo aan wanaag badan ku ogahay waxaan isla qaadanay in tartankani noqdo tartan xaafadaha iyo degmooyinka Hargeysa u gaar ah sanadkan waxa uu farxad ku leeyahay inaannu ku soo darnay in hablaha xufaada ahina ay door ku gaheen qaban qaabada iyo abaabulka iyo inaannu anagu tartankan maal gelina waxa ay naga tahay kor u qaadida kitaabka Ilaahay subxaana wa ta'ala iyo inaannu maamusayno ka warhaynayno dhiirigelinayno la farxayno cidda laabtooda ku sugaysa kitaabka Ilaahay subxaana wa ta'ala kullays ma naqaano annagu idumaan soo xulin kaliya waxay naga dhaxeeyaa waa jacaylkaanu diin hayno ee aatihiin qaar sida oo laabtooda ku haya kitaabka Ilaahay taasaanu idgu dhiirigelinaynaa taasaanu idinla barbar taagannahay waa furitaankii insha Allah waxaynu isugu iman doonaa inagoo maalinta xidhitaankana u dabaal degaynaa inaan soo afmeernay qaarkiinna guuleysteen gudoomiyaha muasatul karam oo fulinaysa tartanka quraanka kariimka ayaa sheegay in tartankani uu socday saddexdii sano ee ugu dambeeyay oo ay iska kaashanayeen shirkadda Sam Cable waa runtii farxad noo ah in aanu sanadkii saddexaad wada qabanay tartankan shirkadda weyn ee Sam Cable oo runtii arrintan nagala qayb qaadatay maalgelinta iyo hirgelinta tartankan diyaarna ah maamulka muasatul karam aadi aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadaasi iyo mulkiilaheeda iyo shaqaalaheeda ugu dambeyntii waxa madashaasi hadalka isaga dambeeyay culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Cismaan Cali Xuseen iyo Sheekh Mahad Maxamed Cabdullaahi guud ahaan ujeedada laga leeyahay tartankana wax kale ma waa in dhalinyarada la dhiirigeliyo iyo daayarta ku hawlan quraanka si ay quraanka ugu dadaalaan intaasun bay ujeedadiisu tahay intaasun bay mulkiiluhuna oo qaatay markii loo geeyay kamaasadahan naga dalbanay in tartanka la qabto shirkadda iyo maamulkeedna way naga aqbalaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdirsaaq Xasan Rukub oo runtii hawsha ilaa bilow ilaa dhamaad laf dhabar u ahaa isaga codsiga loo gudbiyay sii gudbiyay keenay ka soo shaqeeyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa Sheekh Cabdirsaaq waxaan sugan rasuulku inuu yiri sallallahu alayhi wasallam man ahsanakum fakafi'uhu qofka wanaagsan sameeya و أبال جودة أبال مريم حاكم محمد أو سعيد نوع أدويه إنه قام به نوع أدويه كتر منه لكن وحواتي بنوع السجا يأهل كيسة يمال كيسة بإنه ينود عينه يتد يوجا المسلمين تاه يقال لفت جن سكو كان حلاي وعبد الرزاق لولاه ما ينان قرنين حاكم أركا عبد الرزاق ودعيننا لكن وحن مدنان تكواد دعاء سيننا ترتمياش أهداتهين إيوكا سوق بكلياش أهدائنا نهي حاج محمد أو سعيد إيا شركة ديس إيا شغاليس حاجي الله بركة إيو عمرك الله ودير إيو حمسا حيد ورقل أنت أفكا سومالي جيسي بي أتي بي هرقيزة واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها